بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد كلنتي وراكسن ما أنت إن شاء الله تعالى إن وحربنا إن نوربحنا إذا كسينه إن إذا شرحنا إن مارت محوا إذا كسو قد بينه وحقبتك إن مارت هاد هارو هارو أو أن أنيجا كم إذا هاي إن بورد ممبر كذا سبيشال أوجوجا magaaladan Columbus, Ohio. En Haro wa Humanitarian African Relief Organization. In badan oo idinka ka mid ah waxaad maaratay muxuu aha qayb weyn ka qaadateen en Haro barnaamijteeda iyo kaalmada dadweynaha ay Haro wax gaarsiinayso ee dhibaateysan ee dalkii ku dhibaateysan. Haro waxaa la aasaasay 2007 hadda waxay dhisan tahay taqriiban 13 sano ayayna shaqeynaysa 13 ka sano si aad u heer sareysa oo guulo aad iyo aad u waaweyn ayay maartay muxuu ahaawsheeda ku gudatay ilaah baa mahadle subhanahu wa ta'ala lacagti iyo maartay deeqdi la idin ka qaaday si hufan oo wanaagsan baa loo gudbiyay dadkiina wax tar weyn ay u yeelatay qofka doonaya inuu maanta wax weyn uu ka ogaado yaani kaalmadii uu geystay ama walaalaha kale kaalmadii ay geysteen wax tarkeedii iyo wixii lagu qabtay waxaad gali kartaan harousa.org harousa.org halkaas oo walibana aad kaalmo iyo deeq iyo donation ba aad ka bixin kartaan haro walaalayaal een muhiimadda loo aasaasay waxa ugu weyn gargaarka bulshada inay gargaarto marka waxyaabaha emergency ay yimaadaan emergency relief waxa la socotaan daadad ba yimid waxa yimid maaratay muxuu ahaa duufaan yimid waxa yimid maaratay muxuu ahaa xanuun yimid waxa yimid magaranaysa maaratay umur fara badan ba timid oo dalkii yani ku habsatay waxa ugu weyn abaarihii dhacay ba kamid ahaa qayb weyn bay ka qaadatay lacag 400,000 ah bal yani maaratay mararka qaarkood 1 million 2 million 3 million bay dalkii geynaysay si micnaha dadkaas ama shelter loogu sameeyo oo ay ku hidaan ama bustayaal ay maaratay hogsadaan ama marakaneeco ay maaratay muxuu aha ka galaan magaranaysa iyo cunto mujada waxa intaas u sii dheer haro in ay qayb weyn ka qaadato oo kale agoonta iyo ka warhayntooda agoonta iyo ka warhayntooda agoon fara badan baa dalkii jirta oo joogta agoontaas waxay u baahan yihiin in la daryeelo xagga yacni nafaqeyntooda xagga magaranaysa hooyigooda xagga waxbarashadooda intaba haro waa ay ku dadaashay sidoo kale indhoolayaal baa jira oo maaragtay maanta yacni hay'ado u gargaaraya iyo dal iyo magaranaysa umuur wax qabad u sameynaya aysan jirin hay-adda haro waxay noqotay number one hay-adaha yacni dadka noocaas oo kale ururiyey oo dadka agoonta ah iyo dadka maaragtay dhoolayaasha ah magaranaysa qayb weyn maaragtay wax gargaar weyn u geystay haro walaalayaal mashaariicdeeda aad bay u fara badan tahay waxaan la joogaa insha allahu tacaala oo maantay halkan nasiib aan u yeelanay inuu na soo booqdo isagoo welibana u yimid mashruuc yacni maaragtay muxuu ahaa agoonta ah iyo indhoolayaasha hay-adda harana ka socda yimid magaalada Columbus ee gobolkan Ohio nala jooga weekend dhigan fariisino iyo maaragtay muxuu ahaa tabarucaad ururinteedana u jooga ilaah mahadiis ayaa nala jooga Sheikh Yusuf Cabdulle oo ducada dalka Mareykanka ah ka mid ah beeskiisana uu yahay magaalada maaragtay muxuu ahaa Minnesota marka saan sheegay haro oo la aasaasay 2007 laguna aasaasay magaalada San Diego haddana basekeedu u soo wareegay magaalada Minnesota waxqabadkeeda iyo maaragtay muxuu ahaa hadda mashaariicdu meesha ay marayaan meesha ay higsanayso warbixin waafi ah waxaa naga siin doona insha allahu tacaala fadiilatu sheikh Yusuf Cabdulle ayaan kusoo dhaweynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiisa ha barakeeyo ragga sidoo kale maaragtay muxuu ahaa la wada oo la hoggaaminaya mashruucan ilaahay subxaanahu wa ta'ala juhdooda allah ha barakeeyo sida akhuna Sheikh Cali oo kale Sheikh Cali Haaji
دايركتور كهارو اخونا الشيخ فضيله الشيخ ابو كسو دوين دون ان شاء الله تعالى الشيخ يوسف ان idinkana waxaan maartay muxuu idinku baraarujinayaa qof kasto oo maqlaya qof kasto oo fariinteen ay gaarto qof kasto oo weedheen ay gaarto in hay'adan Soomaaliyeed waa hay'ad kaliya ee Soomaaliyeed ee maartay muxuu aha in badan oo gargaar ah oo dalkii wax ka qabatay min daraf ila daraf markaan saalayahay waa min Ras Casir ila Ras Kambooni meel ka xayir inaysan jirin magaalo kasta oo istaagtay raadkeedana uu muuqdo إن إذن كان مارتي محوها أد إلهي سبحانه وتعالى ودواتان ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مقعيقو ويوسف عبد الله وحانا هي داركتر كي أدهارو إن شاء الله وحان ربا هل كان إن أن وحكو دارو ama aan sii dhameystiro hadalkii walaalkeen Dr. Sheikh Maxamed Xasan oo ah boodka hay'adda Haro ee Dr.ka ka hadlay hay'addu iyo waxay u taagan tahay Humanitarian African Relief Organization waa hay'ad gargaar oo waddankeena inay caawiso loogu talagalay xilliga aasaasay iyo waxa ka sheekeeyay shaqa waxyaabaha loo aasaasay hay'addan waxa ugu muhiimsan in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo wixii caawimaad ee la gaarsiin karo in la gaarsiiyo baahida waxa runtii aad loo dareemay gaar ahaan markii ay adkaatay qofka in uu lacag diro hadduusan qaraabadiisa u direynin iyo dadka markaas u dhow uusan u direynin inuu lacag diro way adkaatay waxa kaloo adkaaday masaajidii iyo maraakishtii iyo mujtamacii meelihii uu lahaa inay lacag diraan way adkaatay iyadana lacagtu waxaa loo baahan yahay in loo maro sharci iyo hab nidaamsan in loo maro oo hay'ad ay jirto waddankan xilligaas 2007-dii waxaa ka jiray colaado aada u tiro badan iyo abaaro iyo dhibaato aada culus baa ka jirtay marka arrintaasi waxay keentay baahi ah in la helo hay'ad Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed wax ka aruurisa dadka Soomaaliyeedna wax u aruurisa waa waxay Soomaalidu dhahaan naftaada ka qaad oo naftaada u qaad arrintaasi kadib waxaa isu yimid dad culimo iyo akhyaar ah oo talo isku yimid waxaana la go'aamiyay in la aasaaso hay'addan waxaa lagu aasaasay gobolka California magaalada San Diego 2007-dii aakhirkeedii rag walaala ah baa guddi ka ahaa Cali Xaaji Cabdinuur Sheikh Cali Xaaji baa madax looga dhigay oo hay'adda madax ka ah intaas markii la sameeyay hay'adda mujtamaci Soomaaliyeed ee deganaa Mareykanka ama hadda ganaadeen New England iyo dhinacaas fog ee bariga fog ee waddanka sida Boston iyo Portland Maine iyo Lucas ama hadda ganaadeen dhinaca kale geeska kale oo Seattle Washington iyo San Diego iyo dhinaca galbeedka ah iyo inta u dhaxeysa Minnesota Ohio Georgia Tennessee gobollada Soomaalida yani Arizona gobollada Soomaalida ku firirsanayeen oo dhan ay ku xoganaayeen ayay ka howlgashay in dadka wax laga aruuriyo wax laga qaado masaajidda wax laga aruuriyo dadka jooga xaflado iyo barnaamijyo la qabto wax loogu aruurinayo dadkaas waxay ku bilaabatay hay'adda qaabkaasi ku bilaabatay iyo baahidaas emergency-ga ah oo jirtay in ay wax ka qabato oo dadkii wax lala gaaro runtii sida Sheikh Maxamed uu tilmaamayna wax weyn baa arrinka ka qabsoomay abaarihii ka dhacay waddanka oo kala duwanaa 2011-kii abaartii dhacday oo ihsaaiyaadka ama statistikada marka la fiiriyo 250,000 oo qof sida UN-ta ihsaaiyaadkeeda ay sheegeen ama statistikada UN-ta nambaradeeda 250,000 oo qof ba abaartaas iyo wax abaarta la xiriira xanuunada la xiriira iyo gaajo ama nafaqo darro ama haraad abaartaas ee sababteeda ah ee u dhinteen oo Soomaali ah 2011-kii waa 250,000 oo qof waad garanaysaa cadadkaas inta u dhan yahay
برغاس وحي اي قبن كرين هادو وحي قبن كرتي باي قبطي او اي يعني قرقارة ابارتي كوحيكتي او صوماليدو اي ابحيان سما اي ابحيان او معنى هادو يهي ودن كرن اي سنتي وقوي كسو بلو جيسكا الى اي جيسكا كالي اي كونفور انت او دحيسا اي انت او دحيسا وي سنتي ابارتاس وحي دعدي لابد كون يلي حي طبانكي يلي لابد كون يتضبي طبانكي runtii hay'adda haro abartaas waxay ka geysatay gargaar aad iyo aad u weyn bay qaybisay ee gobolada waqooyi togdheer ee sanaag iyo sool ee gobolada dhexe sida ee galgaduud iyo mudug qayb ka mid ah ee ilaa iyo gedo ee iyo jubooyinka ay runtii gargaarkeedo wada gaarsiisay barigaas dad badan ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuu ku badbaadiyay biya daamin haday noqon lahayd raashin siin haday noqon lahayd in emergency-gaasi runtii hay'adda aad iyo aad bay uga soo dhalaashay xaaladdaas emergency-ga in dadkii ogaana way wada qirsan yihiin in ama dadkii wax loo geeyay ha noqdaan ama dadkii wax laga aruuriyay ama dadkii ka qayb qaatay oo meesha batay ha noqoto emergency-yada dhacay waxa kamid ahaa ee qarixii Zoobe ee 2017kii bisha October 14kii een runtii ay adda ay aad ugu gurmatay iyo mujtamaaca Soomaaliyeed gurmadkii ay galeen ay geysay oo dadkii wax la gaarsiiyay emergency-yada ay ka qayb qaadatay hay'adda waxa kamid ahaa duufaanadii wadanka ku dhacay sida tii 2018kii duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal ee Sagar loo bixiyay duufaantaasi oo dad iyo dunyada yaacni wax gaarsiisay gaar ahaan dunyada hay'addu qayb ka qaadatay in isla markii dadka u gargaarto iyo intay xoolo iibiso in dadkii loo celiyo xoolo lagu celiyo baadiyahoodii ay ku noqdaan qoysas aanan runtii yarayn alxamdulillaah abaar yaani duufaanadii ku dhuftay bari gobolka bari iyo puntland areas runtii qayb weyn oo lixaad leh bay hay'addu ka qaadatay oo yaani haday noqon lahayd dadkii in xoolo loo celiyo xoolihii ka baabay haddii noqon lahayd kuwa guri ka burburay in guriyo dib loogu dhiso haddii noqon lahayd kuwa markaas degdeg u baahnaa oo wax la gaarsiiyo hay'adda waxyaabaha emergency-ga runtii wax ka qabatay waxa kamid ahaa daadadkii ku dhuftay ee wadanka ku dhuftay ee gaar ahaan meelaha wabiyaasha ee Imaaraan iyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Baladweyne oo ku soo noqnoqdeen oo 2018-dina ay 18kii ay gargaar gaarsiisay 2019kina gargaar kale oo aad iyo aad lixaad u leh ee gaarsiiso waliba aniga shakhsiyan aan tagay oo gargaarkaas aan gacanteyda ku qaaday gacanteydana ku soo qaybiyay waxaa ka mid ahaa duufaantii ku dhufatay meesha la yiraahdo qardho oo mujtamaaca Soomaaliga ay u gurmadeen iyo gobolka Nugaal sidoo kale ay ku dhufatay oo ayadana laga gaarsiiyay gargaar la gaarsiiyay oo culimadii iyo dadkii ka qayb galay iyo dadkii loo dhiibay oo gacantooda la geliyeyna ay marqaati ka yihiin maanta ay ogyihiin waxaa ka mid ah hay'adda waxyaabaha emergency-ga ah oo runtii ay gargaartay dadka marka ay cuduradu dilaacaan xanuunadu markay dilaacaan hadda waxaa u dambeysay COVID-19-kii hadda socda oo weli adduunka dhibaatada ku haya waxaan gargaar gaarsiinay Somaliland oo aan ku wareejinay qalab caafimaad aan ku wareejinay wasaaradda caafimaadka oo walaalka walaalaha wakiilka ka ah hadda haro ee Hargeysa jooga ay u gudbiyeen oo ay ku wareejiyeen wasaaradda sidoo kale Puntland waxaan ka qaybinay qalab caafimaad oo iyadana ay walaalaha xafiiskeena Garowe ay wareejiyeen oo ay gaarsiiyeen hay'adihii iyo mataqaanayay wakaaladihii ama wasaaradihii markaas hawsha ayadaa u qaabilsanaa magaalada Muqdisho sidoo kale COVID-19-ka waxaan gaarsiinay sidoo kale qalab caafimaad iyo waxyaabaha yacni uu la iska ilaalin karo la iskaga ilaaliyo ama looga hortago yacni sida waxyaabaha ka hortaga ah gacmo dhaq ha noqoto ama mask ha noqoto ama qalab kale ha noqoto ayaa iyadana la gaarsiiyay oo la gudoonsiiyay hay'adaha ku shaqada arrintaas iyada ah magaalada Muqdisho xafiiskeena magaalada Muqdisho
magaalada afgooye ee daadadkii ka dhacay iyo fatahaadihii ka dhacay ee maalin dhaweyd ayaan mar dhaw xilliga COVID-19 ka wali marku dhacay kadib ah ayaan runtii gurmad fiican ayaa la gaarsiiyay oo loo gurmaday oo dadkii halkaas joogay loo gurmaday ee waxyaabaha ee hay'addu ay policy-geeda ama siyaasadkeeda ka mid ah oo aan dhihi karno waa ku soo kordhinay ama waa lagu soo kordhiyay saaxada waxa weeye in waxa dadka aan gaarsiinayno oo emergency-ga marka lagu jira ah inaanan dibad ka doonin inaanan dhar dibad ka doonin inaanan daawo dibad ka doonin inaanan raashin dibad ka doonin waxyaabaha waddanka yaala inaan ka gadno oo marka la siiyo wixii dadkii waddanka u baahida qabay in la siiyo arrintaasi waxay keenaysaa laba arrimood waa mid dhaqaalihii hay-adda ay soo aruurisay inuu waddanka galo shilinkii inuu waddanka galo oo ganacsatadii ay ka faa'iidaan iyo wax la hubo oo la taaban karo oo tayo leh oo suuqii waddanka yaalay laga soo iibiyey oo daawo dhacday iyo raashin dhacay iyo wax dhacay aan ahayn oo wax walba wixii dadka caadiga ah oo soo gata ay cunahayeen ama isticmaalahayeen u yahay in dadkii masaakiinta la siinhayay in la siiyo oo wax kuwaalatigooda liito ama hooseeyo ama raashin baqaare ku jiray 10 sano ama daawo dhacsan ama waxyaaba noocaasa inaan la siinin lacagtina inay gasho ganacsatada waddanka inay gasho oo doolarku markuu waddanka ku circulate gareeyo dad badan baa ka faa'iida halkii doolar oo ku wareegta waddanka dhexdiisa ama suuqa dhexdiisa dad kale ka sii faa'iideysanaya siyaasadka aan u dejinay bay ka mid tahay runtii aad iyo aadna waa loogu waa loogu fiicnaaday arrintaas iyada ah sababtoo taha localka dhaqaalaha galo tuuladan markay wax ka dhacaan waa lacagtina la geliyo gargaarkiina dadkii la siiyo laba mar bay ka faa'iidahayaan xataa dhaqaalihii tuuladaas ama magaaladaas kor buu u kacaya marka dhinaca emergency-ga waa intaas waddankeenana emergency-ga uu ku badan yahay maadaama way jirtaa hay-ad waddanka waxaa jirta taakuraynta iyo u qaabilsan laakiin ma ahan dhaqaalihii loo baahnaa ma haysato awooddii ay dowladuhu leeyihiinna ma haysato marka wixii aan kabi karna dhinacaas ayaan kabnaa mujtamaca soomaaliyaan ka qaadnaa mujtamaca soomaaliyaan ku celinaa waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha hay-addu ay qabato agoonta kafaalaqaadkooda sheekh maxamed baa hadda ka sheekeeyey agoon badan baa waddanku dayacan agoon badan ayaa ku dayacan runtii aad u dayacan agoonka waxaa lagu kafaalaqaadaa $500 bas ah sanadka dhan waa $500 waxbarashadiis baa ku jirta hoyigiis baa ku jira cunnadiis baa ku jirta guriga waalidkiis buu joogayaa guriga waalidkiis ayuu joogaa waxaa kaaga filan $500 oo aad canugaas kafaalo qaadid annaguna ilmahaas waxaan haynaa ilaa iyo dugsi sare uu ka baxo xataa maaha ilaa uu ka qaangaara keliya ilaa dugsi sare uu ka baxo waayo waxbarashadana muhiim bay noo tahay waxyaabaha waalidka ilmaha agoonka haysta aan kula shardinna waxaa ka mid a in canuga iskuul u dhigto dugsi qur-aanna u dhigto canug dhisan oo waxbartay in uu hadhow soo baxo oo hadhowtiina asna wax istari karaa dadkiina wax tari kara marka agoontaas inaad ka qayb qaadataan waa masale aad iyo aad daruuri u ah waxaad geli kartaa haro USA.org orphanska waad ku arkaysaa haddaad click samayso sawiradoodii baa ku jira markaa saa u gashaba sawirka kuu soo baxay waxaad dhihi kartaa intaad email soo dirta canugan baan anugu kafaalo qaadaya yaad dhihi kartaa gabar iyo wiil ku ahaadaba waad kafaalo qaadaysaa annaguna bil walba wixii aad ku kafaalo qaaday baan u dareynaa insha allah waxaa ka mid ah waxyaabaha aan qabanno oo joogtada ah marka waxaan kasoo gudubnay dhinaca emergency-ga marka laga soo gudbo waxaan bilownay barnaamijyo horumarin ah barnaamijka horumarinta waxaa ka mid ah agoon kafaalaqaadkooda waxaa kaloo ka mid a qodidda ceelasha runtii ceelasha aan qodnay 20 kor way u dhaafayaan sanadihii weliba dambe 2018-kii 2018-kii waxaan bilownay xooggooda ayaan bilownay 19-kii iyo 20-kii 20-kii inkastoo runtii covid uu dhacay oo uu culays badan keenay waa ka hadli doonaa taas iyadoo saas jirta haddana hadda aan idinla hadlaaya xaaliyan waqhtigan aan idinla hadlaaya ceel baa bay laga qodayaa gobolka baaye baa laga qodayaa ceelna waxaa laga qodahayaa mudug oo weliba ceelka mudug laga qodahayo walaalo ahlu khayr ah ayaa isu tegey oo lacag fiican usoo aruuriyey lacagta ku baxaysa ilaa iyo 70,000 way ku dhowaanaysaa inteeda badanna waa la bixiyey wuxuu u baahan yahay dhammaystir runtii waa ceel weyn oon filayno inay yacnii magaalooyin inuu biyo geliyo aan filayno ceelashaas
برعيل وحا كعب مالينتي average صدح بغول أو قف با كعبتا average يعني العليس قار كبضن با كعبتا قار كير با كعبتا لكن مركل اسكو العليو average كودو وآفر بغول أو قف مركشان كون أو قف كبضن أيا بردي يا كعبتا يحولو هودا وضقياس كرتا مرك فائدة إلا ده مسألة داس نمحان ربعينا وحير كإفتيميو وآه مشكلة دا سوماليا كجرتا مركا لغا صوتاكو اسقبسيقا ايو علادها داعه ان مشكلة دا لبعاد اي ودن كينا كجرتا وحاوية وبيح حانو نبضان باكالشا دادكو واسكو ديلان قاح مركا بيلا انتو ماشكال عدو اللاي قاحا علايس با كومينيتيك كالا يا فولا هيا او بيح هيستي فريكشنو ايو اسحرق جيد ايو لبا كداعه مركا مسألة دا ان بيح ان لغا داوية وحي لغا داوية كالا صورتا قلا een waxyaabaha kale oo qabna xakamid ah dadka tabarta daran aadka u liita ayaan guriyaha u dhisnaa qofkii markaas wixii aan u awoodna dadkan uga aruurna guriyaha u dhisnaa een qoys agoona waxaan uga dhisnay een mataqaanay afgooye qoys kale waxaan uga dhisnay meesha la yiraahdo een lasaano qoys kale hadda waxaan uga dhiseynaa bulo burte qoysas kale oo horey loogu dhisay waa jiraan kuwa kale oo hadda hawshooda lagu jirana ويجران. إن إسكولات كوا كقريب قادر ناويحي عن مركز كتري كرنو. إسبتال لذا وأن كقريب قادر ناديس الدودة. إسبتال تولى دندن يرادو كويا لا أولالو أي سوق من قابيا رنته هو شيء سخير الله سيو رك يدمر له. إن بهي أد إن متقع نهي أذا حكم يدعى أو بني أبيل يرادو أيان لك عشانني إسبتال كوا على دسي قل في كيس وديسي وديار وحنو بعنا إيمانته إن أنقلبينه. ayaan u baahanahay isbitaalkaas sagana xilliga waxaasna waxa naga soo dhexgalay covid 19 ka naga soo dhexgalay markay adda wax qabadkeedu runtii aad waxaan soo koobi karma aha waxaan rabaa marka in aan ku xijiyo xageen higsanayna waxaan higsanayna kow barnaamijyada hay'addu ay qabato in aan laba u qaybino laba u qaybinay laakiin labadaas qaybood inaan focus ka sii kala saarno qaybta emergency-ga inaan u sameyno budget emergency ah oo markay wax dhacaan in intii la urdahay oo waxa la aruuriyay leeyahay in ay jirto lacag meel taala oo isla markiiba lagu gurmado inay jirto oo gargaar degdeg oo markiiba lagu gurmado oo kayd uu jiro hay'adda ah oo loogu talagalay arrimaha emergency-ga taas waa qodob qodobka kale in barnaamijyada horumarinta ah in la tayeeyo la horumariyo oo la xoojiyo sida agoonta oo la kafaala qaado agoonta la kafaala qaado runtii أقول كاس أنا جا وحلا برا ولا كفالة قاضو مركو وين هذا أو وح برتو أو وش قيسته تضبطن بوح ترايا وحكم إذا وح اللي يراده youth and employment لأن يرتا إن لشقاليسيو أما skills لو سمعي حرفة إن لأن يرد الله سمعي حرفة ذكر دون أو ترى بضن بجرة مرك حرفة داس إن لبرو إن كدي من أيكو شقيستان وح بضن معها كندو الربع لقيا وين لو برو xirfad wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ay ku shaqeystaan waxa ka mid ah waxyaabaha aan higsanayno runtii in aan sameyno dugsi iskuulaad farsamo oo markaas lagu farsamada gacanta ah oo ay ka soo baxaan dhalinyar yani runtii farsamada taqaana oo waddankina horumarisa ayagina ma taqaana ka faa'iida waxa ka mid ah in barnaamijka agoonta aan aad u xoojino waxa ka mid ah in guriyeynta iyo dib u dejinta barnaamijka dib u dejinta waa muhiim boqolkiiba 75 waxaan la kulmay hadda ka hor Michael Keaton ninka la dhihi jiray oo UN ta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya wuxuu ii sheegay boqolkiiba 75 waxay 2017 kii boqolkiiba 75 Soomaalida soo qaxda oo ka soo qaxda banaanada ee matuulooyinka ka soo qaxa abaaraha iyo colaaduhu qaxiyaan ee magaalooyinka soo dibdaga in aysan dib u noqonin ma noqdaan boqolkiiba 75 dib uma noqdaan marka xirfad ma haystaan baadiyi waa ka imaadeen xoolihii waa soo dhaafeen gacan bay ku soo dhaceen dadkaas waxay u baahan yihiin rehabilitation loo sameeyo dib loo dajiyo resettlement in dib loo dajiyo ayay u baahan yihiin Soomaaliya waxaa ku yaala 2,000 oo xero qaxooti oo local ah waxaa la yiraahdaa IDPs internally displaced populations waa dadka waddanka dhexdiisa ku qaxay 2,000 oo xero weeye ma aha 2,000 oo qof ma aha 600 oo kun bay kor u dhaafayaan dadkaasi
runtii iyo kor u dhaafayaan meel eriyadan ka qarkood waxa lagu qiyaasaa marka la isku geeyo 2.5 million inay gaarayaan 2 million iyo bar inay gaarayaan oo internal displaced waxay ka soo qaxeen meelahoodii xaafadahoodii iyo yaani ama tuulooyinkoodii ama baadiyahoodii xoolii baa dhaafay waa meeshaani waxay noqdeen dursaar iyo gacmo maran dadkaas waa mashruuc aad muhiim ah waxay u baahan yihiin in dib loo dejiyo dib u dejinta waxaa jira small scale oo yar oo sameeyay oo runtii aad looga faa'iiday midka oodal baa kamid ahaa dufanta oodal waxaa kamid ah midka bari ka dhacay waxaa kamid ah gobolka shabeelada dhexmidan maalin dhaw ka sameeyay covid kan intuu socday aan ka sameeyay oo ilaa 30 qoys aan dib ugu celinay tuulooyinkoodii dagaal ay ka soo qaxeen number 10 tuulada la dhaagteeda ahaa waa lagu celiyay hadda waxaa la siiyay waxaan siinay qalabkii deegaanka guriga iyo wixii ay cuni lahaayeen muddo 3 bilood ah si ay deegaankoodii iyo beerahoodii iyo dib ay ugu qabsadaan marka dadku waxa loo baahan yahay dib loo dajiyo hadday beeraley ahaayeen qalabkii beeraha iyo dalagii la siiyo hadday xoolaley ahaayeen in xoolo loo iibiyo oo ay mataqaana dib ugu dayi karaan ariga kale 10 neef hadii reerka loo iibiyo sanad kadib wuxuu noqonayaa uu u badanayaa 34 konton u badanaa ariga u badan ogyahay waayo annaga mujtamaceena waa mujtamac reer baadiye ah oo wax xoolo dhaqda xoolo dhaqashaduna waa wax fiican oo dadku waa ku nool yihiin baladkii baadiyaha waa isku nool yihiin haddii waddanku dego carrada wagaagto waxaa la heli karaa hab fiican inta xoolaha loo dhaqdo in hadhowti xoolo dhaqashadu ay noqoto qayb muhiim ah oo sida hadda adduunka xoolaha looga dhaqdo oo kale aho xoolihii aanan ayaga la raaci aynin ayagu aysan wax raacin ayaga la raacay yacni ayaga laga faa'iidahayo barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah oo aan higsanayno barnaamijka waxbarashada waa barnaamij muhiim ah oo aan higsanayno barnaamijka awqaafta waa barnaamij muhiim ah oo aan higsanayno waa maxay barnaamijka awqaafta waxa weeye in hay-addu loo sameeyo hanti iyo dhulal xeryo agoon laga dhiso iskuule laga dhiso laga dhiso santaro waaweyn oo hadhowti wixii ka soo baxa meelaha qaarkood xerada agoonta lagu dacmiyo gargaarka lagu dacmiyo oo ay noqoto awqaaf ama endowments ay leeyihiin dadka soomaaliyeed ay leeyihiino hadhowti wax ka tarta meelaha kale wax ka tarta maxaa loo baahan yahay oo adiga soomaaliga ah iyo aniga nala ka rabaa dadkeena soomaaliyeed waxaa nala ka rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaadano hal qof oo la badbaadiyo waa wax weyn hal qof wax weyn waay doolarka aad bixiso runtii wuxuu wax tarahayaa wuxuu galayaa meel aadan filayn aad u weyn ayuu galayaa marka in qof kasta oo annagana ka mid ah inuu ka qayb qaato laba arrimood baa u qayb qaadan kartaa mashruuc markaa taagan inaad ka qayb qaato masalan inaad tiraahdo anigu ceel baan qodayaa intaasaanan ceelkaas ku qodayaa xataa dhowr bilood aad qaadato shantan bilood ceelkaana qodayaa lacagtiisana waa soo dhammaystirahayaa adigii asxaabtaada inaad tiraahdo agoon baan kafaalo qaadayaa ama dhowr agoon baan kafaalo qaadahayaa $1,000 haddaad dhiibto sanadka dhan laba agoon baad kafaalo qaaday waa arrin aad iyo aad u weyn waxaa ka mid ah in aad si joogto ah hay-adda wax ugu bixiso $10, $20, $30, $100, inta awoodda aad ku bixiso oo doolarkaagaasi marka uu galo in loogu shaqeeyo ama loogu adeego intaasoo meel uu kuu galo oo aad noqoto sustainable donor yacni waxa weeye joogto qof joogteeya sadaqadiis joogteeya waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo ku xirxo ku soo xiro haddaana mujtamac soomaaliga ah annaga wax waa qabsan karnaa waa isku filnaan karnaa waa isgargaari karnaa waddankeena waa dhisi karnaa dib u dejin baa u samayn karnaa waxbaa bari karnaa yacni laakiin waa inaan annagu iska dhaadhicino inaan annaga wax qabsan karno arrintaa markeena gasho shardi ma ahan xataa hal hay-ad shardi ma ahan arrintaa markeena gasho waxbaan qabsan karnaa marka in aan yeelano mentalityga ah inaan dadkeena wax tari karno in aan isu keeni karno in aan dalkeena dhisan karno in aan dadkeena dhibaataysan gargaarisan karno inaan agoonteena kafaalo qaadi karno inaan keena liita gacan qaban karno in ay na gasho yacni dareenka noocaas maalintu na galo waxaan aaminsanahay shaqsiyan in aan waddankeena uu hormarahayo uuna degayo insha allah.